xildhibaanada maanta xeerka maaliyadda ay ansixiyeen tallaabo loo baahnaa weeye oo markaa mashaariicda waddanka laga fulinayo sidii dhaqaale loogu heli lahaa dadka dadweynaha reer SSCna ay ugu hoggaansamaan xeerkaas maanta soo baxay oo sida ay ugu suntan yihiin inay yihiin halgamayaasha ummadda Soomaaliyeed inay haddana qaataan oo noqdaan cashuur bixiyayaasha ugu fiican ee ummadda Soomaaliyeed intaas inaanu ku guuleysanay ansixinta xeerka maamulka guud ee maaliyadda SSC khaatumo shacabka SSC khaatumana waxaa la gudboon in ay bixiyaan cashuurta oo ay adeecaan maamulkooda iyo madaxdooda waa xeerkii koowaad ee uu ansixiyo golaha dhexe ama baarlamaanka SSC khaatumo barnaamijkaynu halgamaynay saynu uga midha dhalinno waa inaynu dhaqaalahaas qaabka loo ansixiyay loogu wada shaqeeyo cod aqlabiyadle ku ansixiyeen marka insha allah guul baynu rajaynaynaa cashuurtaas la qaadaya waxay sabab u noqon doontaa in maamulkeen uu noqdo maamul xamarloon oo horumar quuqaadkii lagu lahaana maaragtay laga helo xildhibaanada maanta xeerka maaliyadda ay ansixiyeen tallaabo loo baahnaa weeye waad ogtihiin dal aan sharci iyo xeer ku shaqaynay de waa fawdo marka halkaa waxay kow ka tahay muuqaalka dowladnimo ee aynu maanta hore ugu dhaqaaqnay awalba inagoo maamul ahayn haddana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa shaqadii ballaadhnayd ee ay kasoo shaqeeyeen guddiga dhaqaalaha iyo dhammaan xildhibaanada kale xeerkii maanta ay ansixiyeen ee dhaqan gelaya 9-kii bishii December 2023-ka annaga iyo tiimkaanu kusoo diyaarinayna runtii shaqo dheer baan soo qabannay xeerkan oo aan ka hor imaanayn xeerarka kale ee federaalka ee dowladda Soomaaliya maadaama aanu ka nahay xubin ka mid a dowladda Soomaaliyeed ee federaalka xeerkeeda maaliyadda iyo banking systemkeeda marka waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan waxaan farayaa ummadda Soomaaliyeed ee reer SSC inay la shaqeeyaan maamulka maaliyadda oo runtii halbowle u ah jiritaanka iyo horumarka iyo wadajirka deegaanka SSC waxa weeyaan barnaamijyada ugu waaweyn ee la fulinayo waxa weeyaan waa danta dadweynaha waxa weeyaan horumarkiisa waxtarkiisa baahida kasta oo loo qabo maaliyadda ayaa maaragtay kow ka ah aasaaskeedii in dakhligeedii la helo in wixii ka dhimana runtii la ogaado oo markaa mashaariicda waddanka laga fulinayo sidii dhaqaale loogu heli lahaa dadka dadweynaha reer SSCna ay ugu hoggaansamaan xeerkaas maanta soo baxay iyo sidii maaragtay ay ula shaqayn lahaayeen waana ka filayaa inay yihiin dadka reer SSC siday u xafiteen bedelkooda iyo una difaacdeen ay dhaqaalahoodana meel isugu keenaan ay danahooda guud ku qabsadaan anigoo magacaygu yahay xildhibaan axmed cabdi cali shire aan ahna guddoomiyaha guddiga maaliyadda iyo qorsheynta ee golaha dhexe ee maamulka SSC khaatumo waxaa maanta farxad weyn ii ah inaanu ku guuleysanay ansixinta xeerka maamulka guud ee maaliyadda SSC khaatumo iyo xeerka tacriifada cashuuraha kastamada ama furdooyinka runtii xeerkani wuxuu wax ka tarayaa dhismaha maamulka iyo hirgelinta maamulka guud ahaan aad buu wax uga tarayaa runtii shacabka SSC khaatumana waxaa la gudboon in ay bixiyaan cashuurta oo ay adeecaan maamulkooda iyo madaxdooda si uu maamulka u ahna qaado oo u dhismo intaas waxaan ku darayaa xeerkani wuxuu tusaale u yahay jiritaanka iyo dhismaha iyo horusocodka maamulka SSC khaatumo cidinayay shaki ka gelin hadday tahay shacabka SSC khaatumo iyo hadday tahay shacabka Soomaaliyeedba maamulkani inuu guuleystay oo dhismay oo hore u socdo oo dhaqaaqayo cidna yuu shaki ka gelin waa loo halgamay dhiig badan baa ku daatay wuxuu ku salaysan yahay maamulkani jiritaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya midnimadeeda midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo ayay ka tashiga maamulka iyo shacabka dadka SSC khaatumo waa xeerkii koowaad ee uu ansixiyo golaha dhexe ama baarlamaanka SSC khaatumo waanuna sii wadi doonaa xeerarka aasaasiga ah ee lagu horumarinayo nidaamka ismaamulka iyo sharciga waana u taaganay habeen iyo maalin inuu maamulkani ahaado mid waara oo jira oo ka shaqeeya midnimada iyo danta ummadda Soomaaliyeed asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bulshada reer SSC waxaan leeyahay insha allah xeerka ay ansixiyeen maanta golaha dhexe waa inaynu la shaqeyno si aynu waddanka u horumarino oo dhinac kastaba looga shaqeeyo bulshada horumarkeeda iyo bulshada waxtarkeeda iyo barnaamijkaynu halgamaynay si aynu uga midha dhalinno
وينين ودغاله هاس قاف كلو انسحيه لوغو ودا شقيو شعب كنا وديار غروبان ان شاء الله تعالى اي سقرب تاغان مملكودا اساسي خاتمو وين السلام يا الهي هينو بركيه ان شاء الله مملكنا خاتمو الله سبحانه وتعالى عدي دي بنو ودا الهي هينا قفت سبحانه وتعالى نقرا الهي وحن كبر يا ان الهي سبحانه وتعالى هو اسكو دوبن او وحودا قبطه او دولكودا هورمر يا الهي نغا يلو سلام وحن بشده فري لها إنه النقدان عشور بحياش أوفي عن صوماليا وأي على سيد أي جسم تيهين إنه يهين هل جمياشة ومدى صوماليات إنه هذا نقاطان أو النقدان عشور بحياش أوفي عن ومدى صوماليات أنت عسان فريا لنا شقيو لامها مالية دا كردون سيد أقول أخسها بدن شقوين كقبل عبدنا لما عندي أنا استخاتمو waayo de waxyaalahay inuu soo halgameeyay waxa kamid ahaa in dadku helo maamul ku filan oo helo waxaan ku raadiyay ashuur dhameystiran system wanaagsan oo ku wada qanacsan yahay marka waxa la qaaday maanta talaabada fiican bulshadu wayna soo dhaweysaa talaabo kasta oo ay qaado maamulkeedu waxaanu ansixinay xeerki maaliyadda marka ay ansixiyeen maanta golaha dhexe عود أغلبيات لكو عصيحيين مركا إن شاء الله قول بين رجينينا دخل الله هلو دخل قاسنا لو استعماله إن عيدان كي لغو تاييو لغو بسو حقوق دودي لغو سييو أي كمي ديهين مارتي دي قلنا دودي سيدو كالي أذيق دادو برشدة يهور ورينتا لغي قيب قاتو حير كان هو حير كلابادا عصيحنو مركا لغي ما دو حير هاسواتك قولا سببتان لدو دي جيرينو حايا هيد باهيديسة أو آد يا آدو تاقن waxaan rabaa inaad xasuusiyo laga soo bilaabo 26kii bishii 7aad July ilaa hadda oo December 9keedii maanta baarlamaanku uu shaqeynayaa waa muddo aad u dheer uu san fasax gelin baarlamaanku isagoo ka qayb qaatay hawlaha difaaca iyo dib u dhiska iyo guud ahaan dhameystirka maaratay maamulka marka bulshadu sida dulqaadka ay muujiyeen ay nagula shaqeynayaan waa uga mahadcelinayna waxaan faraynaa oo aan ka codsanayna inay cashuuraha bixiyaan waxay gelinta iyo ololaha maaratay cashuurta lagu bixinayaan ay ka qayb qaataan bulshada rayidka ah oo wax loo yaqaan aqoonyahanka ururada haweenka saxaafada in loo istaago cashuurtaas la qaadaya waxay sabab u noqon doontaa in maamulkeen uu noqdo maamul xasiloon oo horumarsan xuquuqaadkii lagu lahaana maaratay laga helo marka aad baan ugu mahadcelinaynaa wasiirka xogayaha maaliyadda oo dadaal badan geliyay hawshan iyo guddiga maaliyadda baarlamaanka uu qaabilsan iyaguna muddo dheer kasoo shaqeeyay iyo guud ahaan golaha gudoonkiisa waa u mahadcelinayna reer isisi khaatuma iyo madaxda Soomaaliyeed waxa uu rajaynayaa in dheeraa ay halkan kaanu soo galay ilaahay mahadii maanta waxaanu joognaa inaan murihii si guranno waxay baarlamaanku maanta saxiyeen taxation court-kii sharcigii cashuuraha oo aynu aaminsanahay maamul walba oo horumaray wuxuu ku horumaray bulshadiisa oo cashuurta bixisa sidaa daraadeed waxaan rajaynayaa bulshada reer isisi meel kasta ay joogaan gaar ahaan kuwa gudaha ku nool ina insha Allah cashuurta bixiyaan oo waxa loo socday waxa ay hayeen dhaqaalahooda ay bixiyeen oo dib ugu soo noqdo insha Allah waxaan rajaynayaa cashuurta maanta la ansixiyay baarlamaanka soo gudbtay ganacsatada inay u hoggaansato oo ay qaadato sidii ballankeenaba uu ahaa sidoo kale halkan waxaan hambalyo guud uga dirayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay xoreyntii halganka SSC meel kasto ay joogan oo ay ugu horeeyaan walaalaheena hartiyeed waxaan leeyahay hambalyo laabta ayaan idigu haynaa aad iyo aad baan idin bogaadinayaa asalaamu calaykum saxnay xeerki guud ee maaliyadda SSC khaatumo iyo taariifadii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ansixino inaan sii dayno waana ansixino aad baad mahadsantahay bismillaahi raxmaan raxiim maanta waxaan ansixinay xeerki maaliyadda qayb ka mid ah laba xeer baan ansixinay labada xeerna waxay ahaayeen mid loo baahnaa bulshada SSC u baahan yahay kuwa farxi doonaan cashuuraha kastamada iyo dikadaha si loo qaadi lahaa waa xeer muhiim ah oo muddo dheer aan kasoo shaqeynay ilaa laba wiik kadib aan kasoo shaqeynay saddex akhris oo soo maray saddex akhriska waxaan ku falaqeynay qaab ku hirgeli lahaa xeerkaasi waa insha Allah taala waxaan isleynayaa maamulada dambena bay isbuu noqon doonaa